kusoo dhawaada daawadayaal meel kasto aad joogtaan barnaamij gaar ah oo aan ku eegi doono hab dhaqanka reer guuraaga iyo dhaqashada geela Soomaalida arsi kama baqaynire ashi xaruuga loo reebay gorti xaruuraha la yidhi xeliyo fufsha gorti cirke curanayay xaluu hayaasheene haddii aray cadceed bare oo dhegeen cidii maqadeene eemaad agteediyo hadday cidhiifkay joogto curcuuraha nugaaleed hadday caday ka rugeyse. Dhaqanka Soomaalida ee dhaqashada xoolaha iyo nolosha reer guuraanimadu waa mid aad u xiiso gelinaysa qof kasta oo isku daya inuu ogaado hab dhaqanka Soomaalida ee dhanka nolosha. Markasta oo la soo qaado xoolo dhaqasho iyo hab nololeedka qof kasta oo Soomaali ah, waxaa markiiba maskaxdaada ku soo dhacaysa geel oo ah muwaashiga ugu qiimaha badan ee afarta miisi ee xoolaha Soomaalidu dhaqato. Kasoo kow, anfaaciga laga helo geela ee cad, caano iyo gaadiidba leh, waxa aan marnaba la ilaawi karin in uu geelu dhaqashadiisa Soomaalidu mid sharaf iyo xarago loo dhaqdo. Ninka geela dhaqdaana uu ka maqaam iyo haybad sarreeyo xoolo dhaqatada kale, waana middaasi midda gaarsiisay in hadba suugaanleydu intooda badan ee Soomaalida ay soo qaadato amaba carabka ay ku adkayso geela iyo qaabka loo dhaqdo. Maxamed Jaamac Mahad waa nin dhalinyaro oo jecel in uu wax badan ka ururiyo xoolaha Soomaalida dhaqato siiba geela, dhanka kalena ka soo jeeda qoys si weyn u daneeya dhaqashada geela iyo nolosha reer guuraanimada ee aasaaska bulshada Soomaalida. Waxaan u sharaxaad kooban ka bixinayaa geela nafaaciga uu leeyahay iyo weliba dadka reer guuraagu qaababkay u dhaqmaan. Geelu nimcoolayda ee bahay ku manaystay geeygan aynu ku noolahay waa kan ugu sarreeya ama ugu qiimaha badan ama loogu jecel yahay. Taas oo aan ahayn in layska jeclaaday ama layska siiyey qiime aanu lahayne, uu yahay qiime rabbaaniya oo Ilaahay siiyey. Dadkuna markii ay ka heleen qiimaha iyo nimcadaas ay ku jeclaadeen oo ku ammaaneen oo ku dhaqdeen oo ku dhaqdaan ilaa hadda. Geela, nimcooyinka uu geelu leeyahay ee uu adduunyada kale kaga sarreeyo ama kaga qaalisan yahay waxaa ka mid ah cadkiisa, caanihiisa, marka gaadiid ahaan loo adeegsanayo xooggiisa ama itaalkiisa ama qaadkiisa. Waxaa ka mid ah geelu adduunyooyinka la bixiyo wuxuu leeyahay deeq sharafeed. Geelu wuxuu leeyahay wax adduunyada kale oo dhan aan loola hunguroon, oo ah marka dhibaato dhacdo bogsiinta qof la dilo ama nin la dilo ama gabadh la dilo, magta beddelkeeda lagu kala samraa waa geel. Laakiin lo' maaha, arhina maaha, xitaa farda maaha, waxaa lagu kala samraa waa geela. Waxaa kale oo uu leeyahay waxyaalaha laysku safro, nin baa gabadh reer dhalay oo loo hanweyn yahay ayuu guursanayaa si uu arrintaa uga abaal celiyo, waxa uu bixinayaa geel la yidhaahdo yarad, taasoo aanay gudin inuu arhi yarada bixiyo ama lo' yarada bixiyo. Inkastoo dhaqamadu kala duwan yihiin, laakiin sida badan yaradka xididka lagula xidido ee lagu sharfo ee laysku jecel yahay ee yarad sooranka leh ee lagu xidhiidho ee lagu farxaa waa geela ee lagu yarad bixiyaa. Nimcooyinkaas oo dhan waxaa la geela, waana arrimaha keenay in lagu jeclaado oo ay dadku dhaqashadiisa ku xeel dheeraadaan. Mar haddii uu geelu yahay shaygaa qiimaha badan, dadkii dhaqday way ka hadleen, cadkiisay ka hadleen, caanihiisay ka hadleen, xarashadiisay ka hadleen, waxay kaga hadleen Soomaalidu berigore waxba ma qori jirin, laakiin waxaa qoraal u ahaa
وحي اللي ريكورد قرينا يو قبي اما هيس اما مانسو ايه اللي قوش يجي تري قبي اياشي هراء اردن ايه اي سماريد الحيد جيلة ايه عان كاها وي كهد ليه اسماعيل مري وكهد لي ان مثلا جيلة انو قيمها ليه يحي قبي بضن باشرو او تلماما ايه oo waliba iyadoo adduunyada kala arabka lagu dhufanayo la leeyahay wartaasi macna ma lehe geela commentida oo dhaqaaleeya oo iyo gacantiina ku bixin ee xajiya oo abaartana kala dagaalama colkana kala dagaalama geela ha ka fogaanina lagu sheegayo waxaa ka mid ahaa kuwii adduunyada kale lagu liidayay ee geela kor loogu qaadayay gabayga caanka ah ee la yidhaahdo ragga lahaha sii dhowrayo dhaqasho waa geel iskada aan laho iyo adhiyo xitaa lood oo mararka qaarkood lagu tiriyo ishinka ayuu abwaanka gabayga tiriyay yiri looda dhiiqda laga maalay iyo dhayda iyo xoorku dhudhunkay biyaha kula jirtiya dharabka weeyaan ee ragga lahaa sii dhowrayo dhaqasho waa geel waa looda tani waa inta naqa iyo barwaaqada iyo mugca biyuhu ugu jiraane haddii kor laysula baxo cadii caanatoona laga heli maayaaday lafahaga ku galafanasaaya wargeel ogow saasuu macal lo'dii uga kor qaaday haddaynu dhinaca kale ka eegnana dee shareecada islaamka ama diintii ilaahay baa ammaanay oo ku sheegay qur-aankiisa in magta geela lagu qaatana waa arrin shareeca ah oo dee lacag iyo loo yaaritona laylama sheegine geel boqol halaad ilaahay baa ku sheegay waa xigmad isagaana wixii uu abuuray inooga aqoon badan asxaabihii waad ogeydeen iyo diinta markii kor loo qaadayay geelu kaalintii uu kaga jiray calayhi salaatu wasalaam dee nebigeeni suubanaa gaadiidkii uu diinta markii uu halgamayay dee uu raaci jirayba wuxuu ahaa geel oo weliba waxay ahayd hal dhedig arrimahaasoo dhan waxay daliil u yihiin qiimaha uu geelu leeyahay haddaba geela qiimaha leh soomaalidu way dhaqataa sida ay u dhaqato waa si istaahisha qiimihiisa oo maxay tahay geela matalan marka qoys soomaaliyeed oo miyiga degani uu leeyahay geel iyo adhi iyo fardo marka uu xilligu adkaado ee geeduhu yaraadaan wixii kaleba biyaha iyo guriga iyo halka reerka iyo dadku joogo uunbay wax kastaa ka helayna iskaag wareegaan laakiin geelu taa ma geeyo xaalufka iyo inuu gaajoodo iyo inuu meelahan ka ololee markiiba waxaa loo qaybiyaa rag ku filan oodiisa iyo aroorkiisa iyo sahankiisa iyo difaaciisa oo laga xulay qoyskaa ama haddii ay geelal badan yihiin beesha dabadeedna waa la xergeeya waxaa la yidhaahdaa geelashii waa la xergeeyey iyadoo lagala cararayo gaajo iyo haraad waxaa la geeyaa meel carshina oo aan reer adhiga iyo degmadu gaadhin oo geedihii gugii ama dayrtii ka baxay ay ku qallaleen oo ku yaalliin oo uu geelu ka dhergayo oo ku wacnaanayo waxaa halkaa loo geynayaa hadday doonaan waxan kale ha baabeeno ha dayacmeene geelu inuusan meesha ka bixin oo hadduu geelu soo doogo wixii kale waa wax si fudud laysaga heli karayo laakiin geelu hadduu meesha ka baxo waxaa la yidhaahdaa geelu waa qadhoon ruqday dhirta waxaa jira kuwo si sahlan u soo baxa iyo kuwo hadday go'aan inay mar labaad soo biqlaan ay adag tahay geedka qaroonta la yidhaahdaa waa geed caleemaad ka mid a dhirta dhulka soomaaliyeed ka baxa weliba meelaha buuraleyda ah marka waa geed wax waa la jaraa haddii laantisa la jaro oo dhulka laga mido way baxdaa habag bay leedahay qaroonta iyo muqlada iyo gunraha iyo dhirta noocaasi loo yaano geed wax laakiin haddii la rujiyo olredi waxa weeye meeshaa laga rujiyey qaroon dambe ka soo bixi mayso marka waxaa la yidhahdaa geelu geel baxay ama dhintay ama meeshii ka baxay waa qaroon rucday oo ma soo noqonayo si aanay taasi u dhicin ayaa loo galaa dadaalkaa intaa leeg inuu geelu badbaado iyaduna waa arrin dhaqashada ka mid ah oo qiimaha geelana ka turjumaysa waxaa kaloo ka mid a geela markaa la xirinayo ama marka hore la dhaqanayo deegaamadu way ku kala fiican yihiin dhulka qaar baa ku wanaagsan in dhulooda lagu dhaqdo qaar baa ku wanaagsan hayaa gurigaasi waa guri adhi
جيلنا سداسو كلو أيوه دجالمة كهبون ليه وحنو تصارو صقادن كرا جيلة مياه كهبون سيد محمد عبد الله حسن حجامي تاريخ الدارا إدراويش حجامي شري وهوها نن علم بدن أو أركتي دير ساسو كلنا وها طريقة زي إدراويش تكمل لها ده رجل كتة كورا يعانك كوه هذا قشرة أو ديجانك كقصو بيري طريقة أركتي دي سي ولا تشي بدن وسمي كذب وها إدراويش ويدي إدراويش أي وحنو ليه راي جيل يوفر ضو وحنو بهن هاي ميل دوغ يا أبار حلق الروب يا حلق أنا وشرينا أبار تابا حوله إن عوس يا عليهم كده يقضى وحنو نن غنا عليهم تو حلق الدوغ مو يا حلق أبار تو إن أنا عليهم شرين تبدينا ترى وشتا أنتي دي سكارك تلا قبلنا العادي جاهي سؤالها وإلا يا أبتي واحد تي وسيدي أبارنا واتيجا ساعة علينا واتيجا ساعة حقي اللي جاي ليا لكن ركّم بضها رجع ركّتها ديرا يا أول بس سيد كسؤال شكو ذي رجع واس كده حد جاي مركبه ويكتشوا بين واحد هذا سيدي سهم بان وبحينا ماشى تيجا سنة وسهلينا فرضي فولين إن بضم بين سعودين أول بضم بين مرين هود بين مرين كوجا مرين كما دبستي نمكوا يسون غدين سيدي وأنا هاي النبي دادين هالكي